kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka s b c warka wuxuu idiin ka imanayaa xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada hargeysa waxaana u diyaara anigoo ah warsame lacadheer qodobadan idiin ku hayana waxaa qayb ka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya oo dhegaystay khudbadaha musharixiin xigeenada guddoomiyaha golahaasi guddida gurmadka abaaraha somalilan oo shaaciyay salaad roobdoona laga dugan doono deegaanada somalilan taliska booliiska gobolka nugaal ee puntland oo digniin u diray dadka gaadiidka taariikooyinka ka furta iyo duga daqiibada qardho oo shacabka magaaladaasi ugu baaqay inay isugu soo baxaan salaad roobdoona qodobadaasi qodobo kala faahfaahsan kusoo dhawaada balse waxaa kusoo horreeya qadar yar oo adeega bulshada iminkay haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaaliga ee soomaaliya ayaa dhegaystay khudbadaha musharixiin ku-xigeenada guddoomiyaha golahaasi sayid cali taatko ayaa warkani muqdisho nooga soo diray xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ayaa yeeshay kulankoodii saddexaad iyadoona ajendaha kulanka uu ahaa dhegaysiga hadal jeedinta musharaxiinta u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanka soomaaliya ugu horreyn waxaa hadal jeedinta bilaabay musharaxiinta u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka kuwaasi oo tiradoodu gaarayso ilaa toban musharax waxaan ka shaqayn doonaa ilaalinta xuquuqda xildhibaanada sida inaan lagu xadgudbin xasaanadooda waxaan ka shaqayn doonaa in xildhibaanadu helaan tababaro joogto ah ugu horreyn horta ma rabo mar saddexaad inaad idareensiisaan inaan haween ah iyadoo aad u arkaysaan inay sidaas tahay laakiin haddii aad kalsoonidiinna issiisaan de ahaan saaxiibada halka ku jira qaarkood waxaad ii ahaan doontaan waalid aan aad ugu dhowahay qaarkood waxaad ii noqon doontaan wiil aniga la mida ubadkayga qaarkiin waxaad noqon doontaan saaxiibo iyo jaalayaal wada shaqayn oo aada u dhow mudane guddoomiye mudan ayaa liimar weyin xildhibaanada sharafta leh runtii waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan hortiina soo istaago oon idiin weydiisto codkiina sharaf iyo karaamo ayay ii tahay waxaan aaminsanahay muddadii aan baarlamaanka kusoo jiray ee dheereed toban sana ayaan baarlamaanka ka mid ahaa waxyaabaha igu dhaliyay markii inaan usoo istaago xilkan waxaa ka mid ah aqabaad badan oo baarlamaanadii aan ka midka ahayn aan la soo kulannay waxaan raadin doonaa hadduu alla hawadal ogolaado ee xilkan aad ii ogolaataan xaquuqdii xildhibaanada xilalka soo waayey maadaama ay yihiin dad xildhibaano ah intaasina ku jiray baarlamaanka kuwii soo doortay ayaa magaaladii soconla ayagoo xildhibaan inta ahaa ee laga rabo hudheelle iyo jiifka iyo amnigoodii saas darteed ayagana waxaan culays ka saari doonaa haddii xilkan aad ii ogolaataan allana ii ogol ii qadaro inaan xaquuqdooda raadiyo xildhibaanadii xilalka soo waayey maadaama aan ahay hooyo soomaaliyeed gabadh xildhibaanada waxaan danaynayaa inaan ka qayb noqdo golaha shacabka oo aan guddoomiye ku-xigeenka noqdo rag badan ayaa waxay aaminsan yihiin oo aad ogtihiin maanta waxaan ogahay dumarkii xildhibaanada ahaa boqolkiiba soddonka la sheegi jiray oon ku qornay dastuurka oo la meel marin waayey in aysan dhammayn dhinaca kale waxaa iyagana hadal jeedin ka hor sameeyey xildhibaanada golaha shacabka musharaxiinta u taagan xilka guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka iyagana tiradooda waxay gaaraysaa ilaa toddoba musharax sharci baanu ka soo saarnay go-aan baanu ka soo saarnay baarlamaankii tobnaad idin kale waa idiin taallaa haddaad ka soo saari doontaan waxaanu dhahnay ilaa iyo inta laga ansixinayo sharciga xasaanadda xildhibaanada dacwo lagama keeni karayo xildhibaan qaran oo ka tirsan baarlamaanka federaalka go-aankaas baarlamaankii tobnaad baan gaarnay haddaad cusboonaysiisanaysaan hadda idinka idin jirtaa annagu guddoon ahaan haddaad doorataan waxaan kala shaqayn doonnaa xildhibaanada sharafta leh sidii ay u ilaashan lahaayeen xasaanadooda ilaa iyo inta sharci oo saameeya ilaalinta xasaanadda laga dejinayo maadaama aan aaminsanahay inaad baarlamaankii ugu sharafta badnaa tihiin waxaan aaminsanahay inaad inla shaqayn karo
inaan la shaqeyn karo baan aaminsanahay maadaama aan waayo aragahay waxaan isleeyahay wax kasta oo yimaada nin xallin kara ayaan ahay maadaama aan ka soo shaqeynayo gobollada Soomaaliya oo dhan dal iyo dibad waxaan kor u qaadis xuquuq waxaan kor u qaadis ku sameyn doonaa xuquuqda iyo xurriyadka haweenka Soomaaliyeed gaar ahaan xildhibaanada golaha shacabiga maalinimada arbacada ayaa lagu wadaa in xildhibaanada golaha shacabka ay doortaan gudoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenadiisa sida uu sheegay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka golaha shacabka in aan soo dhammaystirna hawshii naloo idmaday intooda badan waxa keliya oo noo hara haddana ay tahay saddexdaas maalin oo labada maalin oo diyaar garowga ah iyo maalinka doorashada ay dhacayso oo arbacada ah saacadaad ka SBC Muqdisho guddida gurmadka abaaraha Soomaaliland ayaa shaaciyay salaad roob doona oo laga tukan doono deegaanada Soomaaliland madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Shire Saylici oo gudoomiyaha guddida gurmadka abaaraha Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in maalimada Isniinta oo berita bishan ku beegan tahay 25ka bisha Abriil sanadkan 2020 guud ahaan shacabka Soomaaliland lagu wargelinayo in looga dareeri doono deegaanada iyo gobollada dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland salaad roob doona wuxuuna sheegay in xaaladdu haddii ay sidan ku sii socoto ay saameyn doonto 1,500,000 oo Soomaalilander oo kooban 250,000 oo qoys wuxuuna shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland urbajoogta hay'adaha deeqda bixiya ee dalalka caalamka ugu baaqay in laga qayb qaato samanta bixinta bulshada abaareysan ee ku dhaqan Soomaaliland tan ka waqabno dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa ka jirtay abaar aad u adag oo dad iyo duuyaba saameysay taasoo si adkaatay marka loo eego maanta oo aynu joogno 4 bishii 4 2020 iyadoo markii horeba abaarta saameynta adag yeelatay ay ka timiday sanadkiina dhaafay 2 xilli roobaad aad u yara maanta sanadkan cusubna ay gugii saacadaan joogno bil ku jirno roobkii aanan haynin inta la wax ka deeyna aad iyo aad runtii u yartahay meelo badan meel aad yar ku deeyeen iyadoo kaleesha ay sii kulaatay xoolihii iyo dadkiina aad usi jilcayaan markii aanu guddi ahaan darisnay xaaladda dadka haddii aan raxmaadka ilaahay inoo soo dejinin xaaladdu aad iyo aad bay usii adkaanaysaa meel adag way sii marsa dadkiina usii jilcayaan xoolihii usii jilcayaa dadkii shalay gurmadka u baahnaa 4 bilood ka hor ama 5 bilood ka hor lagu qiyaasay 810,000 qof waxay imika maray waxay tegaysaa bishaashaa marka lagu daro oo xaaladdu si ay forecast-ku aad u adag yahay 1,500,000 qof ina saameyntii dadka ay abaartu saameynaysa gaadhay oo u dhiganta 250,000 oo qoys oo madaree Soomaalilada oo dadkeenii baadiyaha u badan in hawshaasi ay saameyntii sii marayso sidaa la socotaa dadaal dheer bay xukuumaddu gashay muddada 5 bilood ee guddigan ay magacownayd waxaan runtii mobilization xoog la galay waxaa la gaadhsiiyey dadka iyo damage xoog badan oo xukuumaddu inta badan ay hoggaaminaysay isla markaana ganacsatada reer Soomaalilandna ay qayb weyn ka qaateen hay-adaha maarta caalamiguna ay wax badan yihiin ahaan laakiin isaguna kulli qayb ku lahaayeen in ka badan 20,000 oo booydooda biyo ah ayaa laga dhaafshay gobollada gaar ahaan 3 gobol ee bariga oo biyo dhaamisku aad ugu badnaa waxaa kaloon xukuumaha la qaybshay 5,900,000 oo qoys oo raashina halkaa waxaa ku jira 2 gobol oo ay bilow tahay qaybintooda waa gobolka Maroodijeex iyo ama 3 gobol ee galbeedka dhexda saaxil Maroodijeex iyo Awdow oo imika ay ka bilaabmayso qaarna ku socota qaar ka bilaabmayso ayaa ka mid ah intaasoo kun oo qoysna waa laga qaybiyey taasoo kaydkii madaxweynuhu qaranka raashiga u dhigay iyo waxaynu ka helnayeen dowladda sacuudiga waxoogaa u nahanan meel gaargaar inugu yimid waxaan maanta maanta umadda reer Soomaaliland ugu baaqaynaa magay guddigu howlahaas iyo xaaladda ay arteys saameynta kusii adkaanayso dadkeenii
marka hore inuu waxaanu ilaahay baan ka baraynaa in raxmaadkiisay noo soo dejiyo waxaanan iclaameynaa in beri toolo oo isniina roob doon laga akhriyo dhammaan gobollada dalka soomaaliland jamhuuriyadda soomaaliland laba in dhammaan shacbiga soomaaliland dibad iyo gudaba dowlad iyo shacabba u diyaar garoobo inuu ka qayb galo gurmadka iyo taakulaynta dadkeenna ay abaartu aada u saamaysay waxaan dhammaan ugu baaqaynaa shacabka soomaaliland inay iscaawiyaan oo iyadoo lagu jiro xilligii bishii barakaysnaa ramadaan saa la socotaan iyadoo hawsha gurmadka abaartu meel wanaagsan marayso oo taakulayntu meel wanaagsan marayso ayaa waxay nagu dhacday bishan kowdeedii suuqii qaaliga ahaa ee wadnihii hargeysa inuu dab ka kacay oo masiibo labaad oo abaartii noo raacday marka ummadda reer soomaaliland waxaan leenahay halkaa dhib weyn baa ka dhacday caalam iyo shac iyo dowlad iyo caalamka iyo jaarkiinuba gurmad badan baynu yaa laga galay laakiinse waxaan leenahay ummadda reer soomaaliland ha ogaato halkaa inta dhibaato ku dhibaataysan waa in kooban laakiinse ummadda dhibaataysan ee reer soomaaliland saamaynta abaarta ayaa xoog badan oo halkay maanta 5,000 oo qof laga yaabaa inay saamaysay suuqa waaheen dee 1,500,000 oo kun oo qof ay saamaynaysaa ama saamaysay abaarta maa taagan sidaa darteed mudmaanta ummadda reer soomaaliland waxaan u sheegaynaa in maanta mudmaanta aynu siino aynu u gurmanno dadkeena ku tabaalaysan abaaraha oo u badan dadkii xoolaha aynu lafdhabarta dhaqaalaynaha soo saariyay ee baadiyaha ku noolaa ama beerahaba ku noolaa sidaa darteed ugu dambeyn waxaan hay-adaha haddaanahay saaxiibada soomaaliland iyo hay-adaha caalamiga waxaan u diraynaa ugu baaqaynaa inay nagala qayb galaan kaalmaynta shacabka dadka abaaruhu saameeyeen. Farsame Siciid Cali, wararka warbaahinta S B C, magaalada Hargeysa. Taliyaha booliiska gobolka Nugaale Puntland ayaa digniin u diray dadka gaadiidka ka furta taarikooyinka. Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan noo diyaariyey. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud oo hadal ka jeedinaya shirka guddiga amniga gobolka Nugaal ayaa ka warbixiya amniga caasimadda Puntland ee Garoowe, isagoona ku dheeraaday ahmiyadda ay siiyeen ammaanka inta lagu guda jiray bisha barakeysan ee Rabadaan iyo weliba ka hor. Ciidamada booliiska ayaa habeen iyo maalin rondeeya magaalada si ay uga hortagaan kuwa falalka amni darro ka sameeya, iyagoona marar badan gacanta ku soo dhigay dhalinyaro dhaca xatooyada u geysta bulshada iyo weliba kuwo kale oo ku hoolanaa ka ganacsiga maandooriyaha. Taliye Xuseen oo dhinacyadiisa ay fadhiyeen duqa caasimada Puntland ee Garoowe iyo guddoomiyaha gobolka Nugaal ayaa lagu dheeraaday in lasii laba jabbaaro amniga caasimada Puntland, waxaana ciidamada looga mahad celiyay dadaalkooda dheeraadka ay ku bixiyeen sugitaanka amniga. In amniga lamaha ammaanku ay 100% sii xoojiyaan waan qaadanaynaa amaradaas, waxaana faraynaa dhammaan ciidamada iyo booliiska ka hawlgala degmooyinka iyo caasimadaba inay laba jibaaraan shaqada ay ku jireen oo xoojiyaan. Maadaa la gelayo Rabadaanka 10-kii ugu dambeeyay lagu jiro, laguna wajahan yahay iidi dad badanna ay caasimadda ka dukaamaysanayaan oo bulsho isugu imanayso, waxaan leenahay ammaanka 100% in la xoojiyo oo la laba jibaaro. Dhallinyarada, waalidiintu inay la socdaan siduu maahirku sheegay xilliga ciidaha la soo gelayo, waxaa iska bata dad dukaan leeyahay iyo dad danyara iyo dad suuqa ku jira inay caruurtu ay rabshooyin la doontaan oo u diyaarna ciidankii ka shaqayn lahaa. Haddeerse waxaan leenahay waalidku caruurtooda ha la socdeen, ha ogaadeen meesha ka jiraan, ha dhow markii la soo qabto iyo soo doono, laakiin haddeer fursad bay haystaan. Waxaan leenahay waalidow caruurta la socda si deganaanshaha iyo xasiloonida iyo isu socodka caasimadda loo ilaaliyo, arrinta aad iyo aad. Waxaan kaloo iyadana uga digaynaa dadka iyaguna maalmahan lasoo sheegay oo baabuurta taarikada ka furanayo, qofkii lagu helo taariko gaari laga furtay waxaa la marin doonaa sharciga meesha ugu adag baa la marin doonaa. Waxaa la marin doonaa meesha uu dembiga qofka ugu xuni ka galo. Waxaa ugu weyn qof dambiga galo inuu dhiig galo, laakiin waxaa ka dhig xun qof taari ka furanaya oo gaari ka furanaya oo waxa weeye gaarigiisa ku xiranaya, ma shabaab buu geynayaa, ma qarax buu ku soo xiraya,
waxaan u aqoonsanaynaa qof qaran ku soo xiraan waqoonsanaynaa hadda laga bilaabo ducada kale duqa magaalada Garoowe Axmed Barre iyo waliba gudoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed Awil Matan ayaa ducadooda u mahadceliyay ciidamada booliska gobolka Nugaal waxayna sheegeen in intaasi in ka badan la sii laba jabaaro sugida amniga ay soo bateen dad dhulka dawladda ama dhulka dadka ka dhaxeeya maaragtay ee u isticmaalaya si khaldan qabsanaya meelaha ee adeega dawladda ee lagu fulinayo iyo kuwo dooxooyinka iyo meelaha xooluhu daaqeen cagaf iyo maaragtay gelinaya sida awgeed waxaan rabnaa in aan ka hortagno wixii deegaanka biinaya iyo wixii magaalada biinaya waxaa kaloo ka soo baxay in wax alla wixii amniga wuxuu dhimaya oo shirarka aan lagu qaban caasimadda si looga taxadaro inay amni xumo keento dadku ma lihiin ma shiri karaan laakiin waxaan rabnaa wixii shilal ah oo amni xumo keenaya in laga fogaado tan iyo markii madaxweyne Saciid Cabdullaahi Danow isbeddel ku sameeyay laamaha amaanka gobolka Nugaal waxaa soo hagaagaya amniga caasimadda Puntland ee Garoowe Yuusuf Maxamed SBC duqa degmada Qardho ayaa shacabka degmadaasi ugu baaqay inay isugu soo baxaan salaad roobdoona Xabiib Ladan Cabdi Ibraahin ayaa warbixin abuurtaasi ku saabsan Qardho noogu diyaarisay gudoomiyaha cusub ee degmada Qardho Cabdiqaadir Saciid Qaal ayaa shacabka magaalada Qardho waxa uu ugu baaqay in ay ka soo qayb galaan salaada roobdoonta oo maalinta Isniinta Abriya ka dhici doonta garoonka Boobe ee magaalada Qardho maamulka oo xafiiskiisa shir jiraad ku qabtay ayaa bulshada u diray baaqaasi waxaana hadaladiisi ka mid ah maanta oo 14 bisha tahay maalin Axad ah waxaan rabnaa dadweynaha magaalada Qardho in halkan ogeysiis kala wadaagno bulshada Qardhood iyo inta hoos yimaada iyo guud ahaan Puntland waxaa ka jirta abaar guud ahaan bulshadii saameysay biyo la'aan baad la'aan muddo dheer soo jiitamaysay hadda waqtigii roobka waa la gaaray welina deeqdii Alla inma soo gaarin sidaa daraaddeed waxaan rabnaa dadweynaha Qardhood inaan ogeysiino inay beri subax jirto oo Isniin ah roobdoon roobdoontaas oo allaweyna lagu baryaayo inuu roob caamiya ina siiyo inana soo qaboojiyo goobta ay ka dhacayso roobdoontu waa garoonka kubadda cagta ee Boobe Stadium waqtiga la isugu imaanayo roobdoontana waa 3 saac oo subaxnimo guud ahaan waxaan rabnaa qaybaha kala duwan ee bulshada inay ka soo qayb galaan roobdoontaas inaan weynayno saacadana kor u taagno baryada Ilaahay inaan weynayno saacadana kor u taagno Ilaahayna weydiisano inuu roob caamiya ina siiyo midan duufaan iyo daad xaqaad lahayn inuu Ilaahay ina siiyo dadweynaha reer Qardho waxaan ku dhiirigelinaynaa inay yimaadaan annaga oo maamulka degmada Qardho ah oo sharci kale wareegnay talaabada koowaad oo aan rabno inaan qaadno iyo shaqada koowaad waa roobdoontaas inaan bulshadana ku abaabulno inay Ilaahay baryaan meel loo cararo oo aan Ilaahay ma jirto marka Ilaahay baan ka baryaynaa roobdoonta inuu roobna nagu siiyo awalna maamulka gobolkaba hore u cilaamiyay annaguna waxaan rabnaa inaan sii adkayno bulshaweynta magaalada Qardho inay soo kala halin baan rabnaa baryada la weynay aan ku baryaynaa roobdoonta in Ilaahay roobna siiyo Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu nasiyo roob caamiya ah roob guud ahaan geyiga Soomaaliya dhan gaar ah xoolaha iyo dunyo iyo dadba ay ku barwaaqoobaan daad wax qaada iyo duufaan wax buubisan lahayn assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat Cabdicasiis Ibraahim warbaahinta SBC Qardho abba Soomaaliyeed ayaa dadka muxsiniinta ka codsaday inay ka caawiyaan caafimaadka gabadhiisa oo xanuunsan Cabdicasiis Haybe Ibraahim ayaa warbixintani Qardho nooga soo diray waxaan howlo shaqo u tagnay magaalada Dhuudo ka mid ah gobolka Karkar ما
markii aan tagnay dhuudo ayaa dadka deegaanka waxayna la wadaageen xaaladda Fartuun Khalid Maxamuud oo ah gabar 18 jir ah oo ku xanuunsan dhuudo. Muddada ay jirto Fartuun xanuunka ayaa waxa uga daran xaaladda nololeed ee haatan ee ku nooshahay. Fartuun waxaa dusha looga xiraa gurigan halka daaqada looga xiray mar kale oo si ay xaruntu dhagax ugu tuurin. Waa agoon oo aabaheed waa u geeriyooday sida uu noo sheegay in adeerkeed labaad oo isagu gacanta ku hayaa, halka hooyadii ay dugsan lahaydna ay haatan tahay mid ay haleeleen xanuunada sonkorta dhiigkarka oo weliba ay ka dabatimi waayeelnimo oo iyana waa laga qaaday halka ay Fartuun ku nooshahay. Gabadhan cunto ma cunto haddii afka loogu gurana waxay qaadanaysaa wax yar, habeen iyo maalin waa sidan ayay u taahaysaa. Taaheeda waxaa laga maqlayaa habeenkii marka la gaaro dhul fog, hurdana ma lahan. Haddaba Fartuun waxay ku nooshahay dayac u baahan in ummadda Soomaaliyeed ay u gurmadaan oo aan la dhayalsan xanuunkeeda iyo cidlada ay haatan ku nooshahay. Siciid Cali Jaamac oo ah Fartuun in adeerkeed labaad oo gacanta ku haya ayaa Fartuun uga baryay Islaamka in ay Fartuun soo caawiyaan, maadaama Fartuun oo 18 jir aysan weli helin wax dhakhtar ah. Magacayga waxaa la yiraahdaa Siciid Cali Jaamac la yiraahdaa. Gabadhan aad arkaysaan xaaladeeda waa inanta yarta ah oo habeen iyo maalin sidaas ah. Caafimaadkeeduna waxa weeyaan intii ay dhalatay hal sano ahaa, hal sano ay caafimaad ahayd, intii ka dambeysaas ay ahayd habeen iyo maalin mana seexato. Dadka jooga iyaduna way isku dhiban yihiin, ilaa iyo haddana wax xaalad caafimaad ah oo lagu dayo ma jiraan. Waxaana ugu wacan maxaan ku yiraahday wax la-aan baa ugu wacan. Agoon weeye aabaheed waa dhintay, hooyadeedna way jiran tahay, qof meel taal weeye waxay qabtaa sonkor iyo dhiigkar. Xaaladeeda sidaa weeye. Marka waxaan dadka Islaamka oo muxsiniinta ka codsanaynaa, waa bil Ramadaan, ninka wax haysta oo gabadha wax ku soo taageeri kara waa laga sugayaa insha allahu bidnillaahi kariim. Nafta ka qaado u qaadi weeye, bil Ramadaan baynu ku jirnaa. Waad arkaysaan oo muuqaalkeeda waa arkaysaan, tabarteeda waa arkaysaan, lixdeeda lixaad labada indhood waxbay ku aragtaa oo dareen arag waa ku jiraa, laakiin wax ma soo qabsato. Bahalka haduu soo galo ka cararimayso lugo iyo gacmo iyo waxi saasay ka tahay. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ahaa ee abuurtay baa sidaas u qadaray, ugu talagalay. Maxaan ku yiraahdaayey waana mucjiso Ilaahayo, qof kastoo haddii alla idinka edelaya Islaama waa ka daqmanaya. Dhanka nolosheeda waxa weeyaan waa iska nooshahay, laakiin wax dhaqaale ah oo ay haysato iyo cid ehel oo fiican oo maartay haddii alla idinka edelaya dhaqaale haysta oo ku tiirsan tahay ma jiro. Maxaa yeelay waa agoon aabaheed waa dhintay, hooyadeedna iyadoo gacanta ku haysa oo haddee laydinkeed la caafimaad qabtaa sonkor iyo waxa ku dhacay dhiigkar, iyadana meel kale taallaayo labadoodi marka waxay saawoodi waayeen baa laga qaaday meel kale loo dhigayo haddee iyada lagu xanaanayaa lagu haya. Way jirtaa oo waxa weeyaan markii qofka gabar baa ku taxaluuqda oo maartay haddee laydinkeed la joogto oo u qubayso oo maartay gacanta ku haysa, markii meel wax ku soo qabanaysa guriga ku qafishaa, maxaa yeelay waa qofta galgalanaysa dabadaas u baxaysa, bahalaha iyo bisadaha iyo wax qof wax iska celinaysana maaha. Marka ammaan ahaan bay ugu sii xirataa guriga maarta intay usoo laabanayso. Cuntada gacmeeda waa aragtaan oo gacmeh wax ku soo qabsato wax kuma cunto, sidii ilma maartay laba jira oo afka cunada la baraya afka loogu guraa. Hadday biyo cabitaan yihiin iyo wax sharaabana afkaasaa loogu qabtaayo maartay galaaskaasaa loogu qabtaa, cunadana afka loogu guraa. Dhuuda la yirahda, dhuuda la yirahda magaaladan, meeshaan ku dhalatay, meesha lagu helana waa meeshaan. Telefoonka igala soo xiriiraya waxa weeyaan waa 47 51 86 79. Waa 47 51 86 79. Anigu gabadha wakiil baanka ahay. Cabdicasiis Ibrahim, warbaahinta SBC magaalada Qardho. Daawada qodobkaasi wuxuu gun gunaan iyo gabagabo ahaa warkii caalamka telefishinka SBC. Warku wuxuu idinka imanayay xafiiska telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayaa anigu ah warsamo Lacdheer, warka warka xigeen tiri isugu iman doono oo warsamo Lacdheer iyo barbaarta SBC oo dhammaantii idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.